waxaanta magaalada muqdisho ka dhici doonta doorashada 6 kamid ka 17 kursi ee reer Soomaaliland ku leeyihiin aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya musharixiinta ayaa shalay laga dhageystay qorshahooda siyaasadeed iyo waxa ay ku mudan yihiin in lagu kala xusho xubnaha maanta tartami doona waxa kamid ah wasiirka warfaafinta ee dawladda federaalka Cusmaan Abuukar Dube wuxuu la tartami doona Cabdikariin Maxamed Xasan oo kursigan ku fadhiyay 4 sano la soo dhaafay kaas oo shalay isku weerareen hadal jeedintii musharixiinta Dube oo muddo badan si weyn ugu dhawaa madaxweyne Farmaajo ayaa hal mar siyaasad ahaan isbedelay isagoo u wareegay dhanka ra'iisul wasaaraha Roble kadib markii uu qirxay khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kadibna waxaa la joojiyay in dhammaan waxyaabaha Farmaajo la xiriira laga sii daayo warbaahinta dawladda Dube wuxuu tartamayaa maanta waxa la xaqiijiyay in Farmaajo uu dagaal 100% ku bixinayo in kursiga la dhaafiyo Dube oo uu soo baxo Cabdikariin ila lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in kooxda madaxweyne Farmaajo inay xaal olole badan u galeen in Dube laga takhaluso maanta waxaa jira warar sheegaya in dhawaan madaxweyne Farmaajo la kulmay odayaal ee wasiir Dube isxigan una ka dalbaday in Cabdikariin la soo saaro laakiin waxay u sheegeen inay ku adag tahay inay Dube riixaan marka kadibna kooxda madaxweyne Farmaajo wixii aadeen dhinaca jeebka marka la qiimeeyo ololaha xalay ka socday magaalada Muqdisho xaalka wasiir Dube ma fiicna ayay leeyihiin xubnaha reer Soomaaliland ee gacanta ku la jira arrimaha doorashooyinka ninka ay kursiga isku hayaan ee Cabdikariin Maxamed Xasan sidoo kale ma ahan nin ay isku xun yihiin dhaqanka reer Soomaaliland laakiin dagaalka Farmaajo uu ku qaaday Dube ayaa dhinaca kale laga yaabaa inuu maanta wax u taro wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuukar Dube kursigaas aad buu u culus yahay loolankiisu haddii aan eegno kuraasta kale gudoomiyihii hore ee aqalka sare ee baarlamaanka 17aad Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa loo badinayaa inuu ku soo laabto maanta kursigiisa iyadoo dib looga sameeyay musharax la tartama kuraasta kale ee maanta la dooran doono waxaa ka mid ah kursiga isku hayaan wasiirka dastuurka ee dawladda federaalka Saalax iyo gudoomiyihii hore ee maxkamadda sare Ibrahim Ilaa Saleeban wasiir Saalax wuxuu ku xoogan yahay dhanka dawladda federaalka halka Ibrahim Idle isna uu ku xoogan yahay dhanka reer Soomaaliland iyo siyaasiinta mucaaradka. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa isna xalay lagu soo xoojiyay musharaxa la yiraahdo Professor Maxamed Maxamuud Alabari. Professor Alabari oo markii hore ay shirka siyaasadeed ku ahaayeen Sheikh Sharif iyo Cusuble ayaa waxaa xalay xilli dambe ku soo biiray loolankiisa Farmaajo kadib markii uu arkay inuusan soconaynin musharaxii uu waday ee Cabdiraxmaan Cismaan. lacag xoog leh ayaa la xaqiijiyay in lagu bixiyay inuu soo baxo maanta Professor Alabari dhinaca madaxweyne Farmaajo waxaa iyaga muhiim u ah inuusan soo bixin Cabdi Ismaaciil Samatar laakiin inta laga yaqaano qadiyadda reer waqooyiga waxay u badan tahay inay Samatar soo saari doonaan labada kursi ee kale ee iyagana maanta la dooran doono mid waxaa ku tartami doona Leyla Axmed Ismaaciil iyo Maxamed Maxamuud Cabdi kursigan tartankiisu waa meel dhexaad waxaa soo badinaya inay Leyla ku soo bixi doonto kursiga kale Bilaal Idris Cabdullaahi ayay u badan tahay inuu ku soo laabto kursigii uu ku fadhiyay 4 sano la soo dhaafay walow la sheegay in xalay xilli dambe ay soo xoogaysatay musharax Seenab Axmed Boqore oo la sheegay inay dhaqaale ka heshay dhanka fila Soomaaliya lixdaas kursi oo ka mid ah 11 kursi ee reer waqooyigu ku leeyihiin aqalka sare ayaa maanta lagu dooran doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maxay kula taadiga